anigu haddaba shaksiyan sagaal iyo labaatan san aan baabkan ku jiray oo waxan aan ka shaqaynayay sagaashankii ilaa abtnow waanuu ka agdhowaa wixii aniga isoo maray shaqsiyan ayaan soo bandhigaya tusaale yaaryar koob kooban oo aan shaksiyan anigu u arkay xaqiiqa ahaan oo aan cidi iiga waramaynin aqiso waxay ku saabsanayd aniga oo burco markaa fadhiya waa sagaashan iyo sideeddii taqriiban sagaashan iyo sagaalkii meelahaas taariikhdu ay ku beegan tahay waxaa ii yimi laba nin nin baa xanuunsanaya ninka kalena wuu wadaa ninka kale ee wada aada baan isu naqaanaa waa nin mutacalima oo jaamacadihii soomaaliya ka baxay ayuu ahaa nin ay maadeeriyiinbu ii keenay ninkaasaa markaa xanuunsanayay siduu isagu u waday ninkii markuu ii keeneen qur-aankii ku bilaabay iaii waba iu duaaisagii waday ayaa igu dul dhacay isagii baan markaa ku mashquulay kii kale ma dhicin markaan qur-aankii ku bilaabay isagii baa dhacay isagii markaan qur-aankii ku ariyay isagu omu ku jiraa marka caabkiisa wabaa ka adlay maxa ahaydeen gabadh baan ahay hebl hebel baan ahay ninkan waan jeclaa sixir baan waraabiyy ahaaufadiaibti ninkii markii uu soo miiraabay ayaan waraystoon ku yidhi caloosha ma wax xanuuna kaa haya marka wuxuu yidhi hadda ayaan ka soo noqday germany waxaanay i sie caloosheyday sawireen waxay yidhahdeen xiidma ayaa qayb dhani ay dhimatay waa lagaa goynayaamadoobaat

way suuroobi weyday waxay isu badashay sixralmarad marka waxay ii sheegeen jinkan la soo adeegsaday khaadimka ah ee sixirooluhu soo dirtay waxay nooii sheegeen halkan madow ee dhakhaatiirtu aragtay annagaa sawirkan samaynayna keliya waxaan rabnay un inaan kharash garayno oo aan rafaadino oo xidmaha barhla jaro mudaan markaa qur-aankii kuwadnaalamdulilaauuraystay ilaa hadda uu shaqaystaa muhim mah inaan maga ciise sheegao nimaan aada saaxiib ahaynba dhacdada labaad waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan bay ahayd isla burca lafteeday taasina igala uantay waxaa la ii keenay inan aan sidimalawaa shaniyo toban jir afariyo toban jir oo aada yo aad yani u qurux badan maasha allah inantaa ayedeedba haysta hooyadeedwaydhimatay ayydeedaas ma kala garanmatiab matiihooyma kala garanay inantii markii ay ilaa dhowriyo toban jir noqotay miibay ku haysatay ay u shaqayn jirtay ayaa waay damcday inantii ina magaalada ay ehelkeedii kale ay utimado wabarato islaantii iyadoon waxxume islahayn waxay u tagtay kuwansiroolaaaha waxay tidi inantii waxaan rabaa inaad igu amysoji waa garanaysaa inanta waxaan rabaa inaad iigu samayso jilibxidh si aanay iiga tegin aydeed iyadu axyeelo geysaisma lahayn siirkii ay usoo qabatay jilbxidhku waxa weeye qofkaa la rabaa inaanu gurigaba ka bixin ama aanu magaalada ka bixin amaanqofkaa ladabraaqofbaadabaasi aanmeshasidii lala rabay mnoon sixral marad buu isu bedelay maskaxdeedii baa khalhashay marna wuu soo galaan maskaxday qabsadaan marna way sii daayaan inantii intay maskaxda qabsadeen baa maalin maalmaha ka mida intay gaas iyo kabriid udhiibeen ayabaieennatmarkaa ilaa intaa naasaha ka hooseysa a aubdamantod way gubatay inantii oo yani aad iyo aada u rufaadsan baa laygu keeno burco marka mashkaladu may ahayn ina isgubto waaaaniga iga damqasho badnayd mar alaaliya marka la is yidaahdo dhaya ee dhatarku uu doono inuu dhaymihii saaro ayuu jinkii hadlayaleeyaa daymada nagadaaad ddaau aayaadhincint diikuka caaro ad

ilma yaro afar jir ah oo meel harqoodaale buu ku cayaarayay show caruur jin leeyahaybaa uu waxgaadhsiiyey jinkii baa ilmihii yaraa galay ilmihii yaraa isagoo suuxsanbaa laii keenay ilmahaa yare weligii meel jin lagu shidayo iyo meel qur-aan lagu aqriya iyo meel laysku yeelyeeli karo weligii muu arka imihii yaraa markan qur-aanka ku ariyey wax cod weyn baa igala hadlay maxaa ahaydeen jibriil baa la idhaahdaa oo maxaad ka rabtaa ilmahan yar caruur buu igaga joogsaday dee caruurta idinkaa arkaya maa ka leexsataan wuu nagu soo kadiyey adu cabbaar qur-aankii ku aqrinay ku aqrinay ilaahay ilmihii uu badbaadiyey caadi buu u soo toosay ader balwaranoo da waa ilma yar waxba fahmi maayo

laakiin inta waxaan usoo qadimay inaan uun daliil ka dhigno in qowlka raajixi uu yahay inuu jinku waxyeel gaadhsiin karo binaadmiga sideedabana caalamkan siyaabo badanbaa binaadmigan looga baayac mushtareeya nibsi uu wax uga raadiyaba siirkuna sidiisaba waan ka warami doonae inta badan sidii loogu talagalay uma hirgalo mararka qaarkoodna kii sixirka soo xiday baaba isku rogaa inqalaba siru cala aai araaai adaaa ee la aaysta hayaaiintaiyo jimanka in aada looga taxdiro dhib badan baa ka timaada iyadoo ujeedo loogu tegay sida iska bedlsa sikale ayisubdadaaniga maantadan ol t qoladaasi markaa markhaati bay iga rabaan inaan arrinka markhaati kaco waxay igu yidhaahdeen gabadh ismahaan la yidhaahdo oo cilaaj ku haysata boqol-iyo kontonka meelahaas ayaanu u tagnay waxay noo sheegtay in maxaa sheekh ismaaciil iyo sheekh maxamed cumar dirir ay labadaba fatwo ka haysato noocaan ay u shaqaynaysaa inuu sax yahay oo weliba maxaa sheekh ismaaciil dawooyinka iyadoo ay u dalabtay iyadoo u keento haddaad rabtaan orda oo maa sheekh ismaacuul utaga oo soo weydiiy wawediiyagtmaayku asatwaatii junudmlmnud mim ayaa wadaawaxay i sheegeen marka kuwii u tagaybwaa tii adiga siirba adig ninkaagii lagu kala kaxeeyey siir lagu farayaraystay ninkaagiso kma mano dibadatilefonk mayuu kaaqabtaa maya igama qabto waa <laughs> laydin kala eriyey marka waxaan rabaa inaan adigana sixirkii kaa furo isagana aan sixirkii ka furo adiga san boqoloo doolar baad keenaysaa hawshaad way sahlantahay isagana nambarka telefonkiisa isii halkaa u joogabaan ku daweynaa laakiin <laughs> hawiisway culustahay unyo a boqoo dolrbadn maantdahwiiswaulstahaun iyo san boqoloo dolar ayaad keenysaa way ii yimaadeen waxaydhhn lacagtii bah bay naga haysaa lacagtii barh bay naga haysaa maxaan yeelaa markawaxaan ku idhi wax allaaliya wax gabadhaa aan ka aqaano iyo dawa ay aniga ii keento iyo fatwa ay ii weydiisay ma jirto in shaytaan la adeegsadana shareecadu ma ogola ee arinkaa ka taxadara arrinkaasi inta faraha badan dhib buu u keenaa makhluuqa waxaynu ka warramaynay dhibta isha iyo sixirka qiso yaroo aada iyo aada u la yaableh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday gabadh baa waxay burcoahayd in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku waa masalo aada an in lagu cibro qaato u mudan gabadh ree burcaabaa waxay siin jirtay nin miskiina aya aroor walba quraa siin jirtay uwaaujitasmaalintidambe ayuu gabadhii la hadlay wuxuu hi heedha gabadh yahay waxaan kuugu abaalgudo garan maayo laakiin waxaan doonaya inaan kuu abaalgudooo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu haweysanin waa si fiican bay ku tihi waa saxe iga caaway dabeedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe wuxuu ku yidhi ninkaaga barkimada u hoosgeli

ayuu jiifbaka kaci waayay sariirtii uun jiifa aawaandaaddasubaha maba ha tgayaba dabadeedna isagoo musqusha galay ayay ka soo saartay meeshii way gubtay nik caadibuuudhaaaqay markuu iska gaadibuiku iadmar walbaansiiican bay tiaadat maalintii dambe wax ihi ku kaloo ka xoog badan baan kuu keenyaa ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa way yeken bay ku tiri wax yaroo uma aroo maayuu u keen wuxuu ku yidhi haha ugu dar hybay tii way ka qaaday waagii aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii aaugu <laughs> dartayb

marka waxaan ka wadaa unasixukum billaah nin ceel galay oo aan kasoo warramini maaha baa layidhi dalraa'id laa yagdibu ahla meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo waxaasoo dhan hadhau dhibbiy keenaa ani intaasoo jeer waasoo maray waxay soo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay

inay ninka jeclaato bay jamiic arijaal oo dhan bay nacday mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa oo markii madiidadii loo qabtay nimou nin ma tahay unujeclaata wnbeaa anig aanla kulmayamanikii arkay iga waramay ninbaa wuxuu soo samaystay madiido waa qiso aada u cajaayba qosal badan ul baa loogu soo qabtay oo hadyee seer miyiga markaad aragto ulbaa wax loogu soo ariyayaa maan da januudi lasoo raacinaya deedn ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayoa aamarkaaushiis ioninuu ceelkii ka cabo ayaa dameer meesha taagnayd oola dhaaminayay ayaakusoo yar dhawatay

horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin oo ilaahayna leeya subxaana wa tacaala wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila marka aqoonta maanta aynu u leenahay iyo mugga aynu u leenahay cilmigani waa aada buu u yaryahay ilaa iyo haddana dadkii kama waantoobayaan war ilaahay qur-aan buu ina siiyey وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين نبا نشيخ أو يمي الشيخ هو قرآن كي أنا قوي نبا يا مرك الله يقو با كي ما بقع في ماضي منافق ما حد عدين إسا القرآن كاكو شيء بولي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين الا خساره تظالم ظالم با تايبو ده كان مركز القرآن, كو القرآن قران كو خو هذه اديكو هتان قران كي صونين او ثقه كو قبن واخو ما مايو ظالم با نكونيسا ظالم كنا ما ينتفع صدق ده قران قران كو خو انفعايا مؤمنك سيده من و خو انفعايا قف كد إنسان. انا عند ظن عبدي بي ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه الهي بريا يديكو الرميسان إنه إلى هيدن أقبل إياه وما بقى إنسان مشعوذ يصح الرولة يا وحشين لا شقة يستمد بالمسلم بين مسلم كم لأنه وحاه يستا كلام الله تبارك وتعالى إلهي كلام كيس يبغاه يستا مركا إذا كنا إذا كنا سيحين إياه ضد كم يلها فر فرديا كمان كأديك سنة إياه إيش يا طين توح لقى بسنة إياه إيه وحوي الدين إياه وحنا كوي دقلها ما أنت لو ذي مده قبرنا لها وحلاقبان سين ما حاكر رميستين

قف كسحر رولو تقى دينو ها يستعمل شفتو اسلام كا بنان هاي ان لو تقى معهن ها الله إلى هذا وحنسكو دي اياه انت عاوى عشرة كو وحي كدن بي اياه انان بل اش شا ايو سقاب كا يكو مادو ايو سد اللو دو ايو حالة دي هيدا إن كورهنو ما انت واحيانو ايون ادي لذي لبا قولو إيو حالده أنا قمر كان قوب شوقة كأها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوسي عصر قاعد دلوقتي القرآن أونلاين وحكوا بشارين يا تكبر القرآن ككريم كا هيكاتها علوم تشريع هذا لغة عربية أيوة تربية أولاده هذه قلت شو قلت قاعد يكوب تعرفش خلاها بالأونلاين وحبا فهنا كل حيرة